madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas'uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda qaxoontiga adduunka ee loo soo gaabiyay UNHCR oo uu hoggaaminayo ergiga gaarka ee geeska Afrika u qaabilsan Maxamed Cabdi Afey oo ay welinayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wakiilka hay'adda u qaabilsan dalka ee Nijaarka nahayee Soomaaliya waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo arrimaha la xiriira qaxoontiga ku sugan Soomaaliland oo ay xukuumadu cadeysay waftiga inay hayaan dad ku dhow waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo arrimaha la xiriira qaxoontiga ku sugan Soomaaliland qodobada kulanka lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxoontiga ku sugan Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii loo meelayn lahaa samaynta xiriir qaxoonti oo lagu hayo dadka ay Soomaaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxoonti sidoo kale waxaa laga wada hadlay doorka ay hay'adda UNHCR ka qaadanayso degelada xiriir qaxoonti iyo saameynta ay yeelan karaan xiriirka qaxoonti marka la eego mustaqbalka fog Sidoo kale waxaa laga wada hadlay doorka ay hay'adda UNHCR ka qaadan karto yeglelida xiriir qaxoontii iyo saameynta ay yeelan karaan xiriiraha qaxoontii marka loo eego mustaqbalka fog iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay doorka ay hay'adda UNHCR ka qaadan karto yeglelida xiriir qaxoontii iyo saameynta ay yeelan karaan xiriiraha qaxoontii marka loo eego mustaqbalka fog iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo qaxoontiga iyadoo lagu dabaqayo aqoon iyo waayaragnimo Xamdi Yasiin Cabdi telefishinka caalamiga ee Real TV magaalada Hargeysa Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus